haddii aad qof su'aal weydiiso isla markaana kaa aamuso kadibna aad ku celiso mar labaad isla su'aashii, waxay u badan tahay in qofkaasi uu bixiyo jawaab qaldan. Badanaa dadku way dhoola caddeeyaan marka ugu horreysa ay la hadlayaan qof aysan hore u soo aqoonin. Inta yar oo dadka ka mid ah waxay jecel yihiin inay dhex socdaan ama isu dhigaan xilliga roobka da'ayo, halka dadka inta badan ay guryaha ka galaan roobka. Saddexdii qof oo wada socdaba, laba ka mid ah dhinac xun ayay wax ka eegaan, halka midka soo haray uu yahay midka dhinac wanaagsan wax ka eega. Waalidiintu ilmahooda ayay si daran uga hanjabaan, mararka qaar waa ay garaacaan iyagoo raba inay hagaajiyaan tarbiyada ilmaha, balse ilmuhu uu noqonayo middaas agsigeeda. Qof kasta oo wax fahma sida xaaladda dadka ku hareeraysan, fikradaha dadka aad u fahma, wuxuu diyaar u yahay inuu wax badan sii fahmo, halka midka aan wax fahmin uu diyaar u yahay inuusan weligii wax fahmin. Qofka dadka yeesa waxaa laga sheegaa inuu niyad ahaan dareemayo inay dadku yeesayaan, waana middaas midda keenaysa inuu dadka yeeso. Mar kasta oo qofku lagu dhaho waxaas qabo ama waxaas samey, waa mar kasta oo waxaas ka sii fogaado, balse haddii aad ku tiraahdid waxaas ma qaban kartid ama waxaas ma baran kartid, waa hubaal ugu yaraan inuu isku dayo. Qofka heerka uu aqligiisu taagan yahay waxaa lagu gartaa waxyaabaha ka qosliya. Haddii aad jeceshahay ilmi nafsiga, like saar.